مرشح انجينير سعيد حنفري او شرح غلها وكيلادا اي غوبل كومرودي جيح مالمهي ودن بيينا حفيسيا كالدوان كفورن اي مغالادا هرغيسا ايو ديغانا دا هوسي مادا ايا وحاو ماانتانا حفيس عصب حاريكا كغاچاري حافادا غولچانو اي مغالادا هرغيسا وحانا هالكاسي هادا لكيچي دي غار كميدا حبناها سري اي كامبين كامرشح سعيد حنفري او ايو وكيلكا ها مناسبة دا حاريكا چاركان الحفلة دل waxaan maanta looga fadhiyaa codka musharaxa golaha baarlamaanka Siciid Cali Cismaan ayaan uga fadhiyaa maanta codka uu martiyay Reegoojano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhamaan taageerayaasha injineer Siciid Maxamed Cali Cismaan ee muddadaasi aanu soo soconay milicdo u taagnaa waxaan aad iyo aad mudane iyo marwada dhalinyar iyo caruur ee waayeel dhamaan aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan aad u rajaynaynaa islaay maanta milic loogu taagan yihiin inay haddii Alla ilaahdo 13 meeyna maalinta codka inay milic loogu taagnaadaan way ka heli doonaan alaalkooda injineerka Siciid Maxamed Cali Cismaan noqon maayo injineer qabiil kolay waxaan ka mid ahay dadka sida shakhsiga u yaqaana waxaan aaminsanahay inaanu noqon doonin qof qabiil iyo reer iyo teestoona ku koobnaada wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aynu ku faraxno markaynu doorano oo codkeenni aynu siinay aynu ku baraarno maanta hawsha ballaaratay oo ilaa 20 xafiis ayaa magaalada Hargeysa laga furayaa injineerku qaar kale furayaa oo aad fiidiyowda ka daawan doontaan waan is qaybinay marka xafiiskan Goljano anagu noo soo wakiishay inaanu jarno xariga ka jarno reer Goljano waxaanu ka rajaynaynaa biidnillaah wariyo in badan doono ilaa doorashada 2015 ilaa tii iminka u dambeysay ee madaxweynaha 190 dadku qabiil bay ku codeynayeen de waxa la doonayaa alxamdulillaah maanta wadamada jaarkeena soomaaliya jabuuti itoobiya midna kama jirto doorashadaasi qof iyo codka ahi somalilan nasiib bay u heshay laakiin waxa la doonayaa inaynu tadawur iyo korid samayno oo intii hore haddii aynu reer ku codeynaynay waxa la doonayaa inaynu maanta ka korno oo aynu dooran ku doorano qofka shakhsiyadiisa injineer Siciid Maxamed Cali Cismaan aqoon baa lagu soo xulay waxa uu wax ka bartay wadamada horumaray developed countries ka la yiraahdo ilaa dugsi sare ilaa degree jaamacadeed uu horeeyay ilaa master's oo uu ka qaatay Ontario Canada dadka aqoonta leh ayaynu u baahanahay injineer Siciid waan isiisa hantiis ka haysta shaqo haysta waxaan aaminsanahay inaanu u shaqo tagayn baarlamaanka ee uu inoo shaqo tagayo waxa uu ballan qaaday inuu si dhab ah u matali doono ummadda reer Soomaaliland waa Maxamed Andar MMTV magaalada Hargeysa.